mas'uuliyiinta komishanka doorashooyinka heer qaran ee gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ayaa saaka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmi ah uga daahfuray mashruuca qaybinta kaarka codbixiyaha doorashooyinka Soomaaliland. Waxaana mas'uuliyiinta komishanka doorashooyinka, mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer iyo bar saabka gobolku waxay fariin u direen bulshada gobolka Togdheer iyo saddexda degmo doorasho oo ku aadan sidii bulshadu u qaadan lahaayeen kaararkooda isla markaana iskaga ilaalin lahaayeen caabuq sudaha COVID-19 oo ay si rasmi ah uga bilaabantay gobolka Togdheer 207 goobood oo dhamaantood ay si fiican ay u shaqeynayaan. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, wax dhibaato oo ka jiraana aanay jirin, goobuhuna ay sidii loogu talagalay u shaqeynayaan. Waxaan halkan bulshada reer Togdheer aan hawada u marinaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada koorka ah ee saddexda cisho ah ee dhammaan goobuhu ay shaqaynayaan, inuu qof waliba ka faa'iideysto goobtii uu iska diiwaan geliyey uu kaarkiisii u doonto. Waxaa kaloo iyaduna ku laran 2016 qofkii isdiiwaan geliyey ee aan nasiib u helin inuu kaarkiisii qaato inuu maanta kaarkiisii yaallo goobtii uu 2016 iska diiwaan geliyey. Gobollada Togdheer si wada jir ay uga bilaabatay, dhammaan bulshada gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa inay dadku is abaabulaan in dhammaan bulshadu ay u diyaar garoobaan oo goobaha ay ka qaataan kaararkooda. Waan ognahay xilliga lagu jiro abaaraha iyo xanuunadana Ilaahay baa ka saaraya, laakiin dadaal baa laynu ka baahan yahay. Saddexda maalmood oo maanta ugu horreyso ha laga faa'iideysto, ha la is abaabulo. Qof kasta oo kaar isdiiwaan geliyey xilligii 2022 kaarkiisa doonto, dadkii kaararka ka maqnaayeen 2016 oo aan kaarka qaadan iyana kaararkoodii waa loo sidaa iyaguna kaarkii haddoontaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Soomaaliland ee ay ka socoto maanta kaar qaadashadu in la qaato kaarka, gaar ahaan gobolka Togdheer aan ku suganahay. Burcana ciyaaraha lagama badiyo, waynu naqaanaa, ayaan laydka badin baan u leenahay kaarkiina qaata. Aanu saaka shirka iyagan jiray daaran yahay dadku inay qaataan kaararkii 209 goobood ayaa gobolka Togdheer maanta ay taalaa muxuu ahaa kaar qaybinti. Waxa weeye saddex casho waxay ooleysaa sida ka warhaysaan goobahaasay ooleysaa, saddexda casho markay dhammaato 7 cashona waxay ooleysaa xarumaha degmooyinka sida degmada Burco iyo Oodweyne. Maanta yaalkan waxaan u taagannahay inaanu dadka ku wacyigelino in la qaato kaarkii codbixiyaha oo laynoo diyaariyey oo komishinku inoogu diyaariyey 209 goobood laynoo sheegay. Marka waynu ka faa'iideysanaa inuu qaadanaa xisbiyada iyo way ka midaysan yihiin komishinka iyo maamulkuba in kaarka la qaato. Waa waxaynu wada leenahay, waa waxaynu ku wada codaynayno, waa waxaynu ku soo saaraynaa xil dhibaanada weeye. Waxaan leeyahay dadweynaha inay qayb ka qaataan nabadgelyada oy gacan lagu siiyaan, waayo kaararku iyo hawsha la wadaa waa hawl qaran. Waxaan leeyahay in dadweynaha Burco ka codsanaya inay ciidanka gacan siiyaan. Gobolka Togdheer 209 goobood ee ka tirsan Daad Madheed iyo Buuhol iyo Togdheer maanta waxa u bilaabantay kaar qaadashadii. Maanta imika waxaan soo maray goobihii magaalada dhexdeeda, waxaan u malaynayay goobtan iyo goob kale wax dad badan ka muuqda jirtay. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolka Togdheer dhammaan inay u diyaar garoobaan kaar qaadashada. Cabdiqani Baafo, Telefishinka Star TV, magaalada Burco.